gudoomiyaha gobolka banaadir anaduqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cusmaan yiriiso waxa uu kormeer ku tegay xarunta lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ee ku taala degmada boondheer ee magaalada muqdisho isagoona mid mid u kormeeray qolalka gabdhahaasi ay jiiftaan munaasabadda lagu qabtay xarunta gudaheeda ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka banaadir gudoomiyaha degmada boondheere gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir iyo ardayda agoonta oo munaasabaddaasi goobjoog ahaa waxayna gabdhaha agoonta ay goobta ku soo bandhigeen heesooyin kala duwan ay ku ammaanayeen maamulka gobolka banaadir iyo dhibaatada ay leedahay agoonnimada nuurto maxamed cadow oo ah madaxa xarunta lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ayaa waxay sharaxaad ka bixisay marxaladaha kala duwan ee xaruntaasi ay soo martay iyadoona sheegtay in waxyada aysan ku fangareynin xanaaneynta gabdhahaasi isla markaana waxay ka dalbatay maamulka gobolka banaadir in il gaara uu ku eego gabdhahaasi agoonta sakaraadka markaa naaxdaa jaakatiinkii nagatiinkaa xirnaa barafuun waa isku buufinaa mana la dareemo baahideeda oo ku xisa in boor la ismariyo oo la jilo baahida baahi ma jirayno quruxda ugu dambaysaan jilaynaa ama aan dhimano ama aan noolaano waa ku dhiman karnaa waxaa kaloo ka doonaa maanta kuu dhishaaya oo dhacday in wasaaradda in haweenka iyo xaquulinsaanka oo israatalo wasaaradda xaquulinsaanka haweenka ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka banaadir oo munaasabadda hadalka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka banaadir ay ka go'an tahay daryeelidda gabdhaha agoonta ee ku jira xaruntaasi ilaahay maaragtay ayaa ajar siinaya qof kasta oo qof agoona taageera oo caawiya daryeela annagana waxaa nalaga rabaa adduunka intaa joogna waa imtixaan imtixaankaasi aan ugu guulaysanno dadkeena dadka ugu nugul inaan u naxariisanno u gargaarno waxna la qabanno waxaa kaloo iyadana mahad leh in iskuulka iyo kaalinta uu uga qaato waxbarashada dalka muujiyo markaan ku soo wareegaynay oo meesha deegaanka iyo qadadeeda la cunaynayna waxay ahayd bal inaan dareenno bal duruufaha dhabta ee aada ku nooshihiin runtii maama nuurto iyo maamulkao dhanna waxaan had gaar uga haynaa dadaalkaas gaarka ay muujiyaan sidoo kale ganacsade cabdullaahi cali adoon oo runtii duujiyey geesinimo isla markaana qoondo u sameeyey bil walba iskuulkan waxaan rabnaa inuu u noqdo tusaale ganacsatada soomaaliyeed oo ay dareemaan haddii aysan taageerin gabdhahoodii agoonta ahaa haddii aysan qayb ka qaadanin bulshada iyo barbaarinteeda haddii aysan qayb ka qaadanin caruurteena inay helaan waxbarasho tayo leh iyo badbaado runtii waxay noqonaysaa inaan mar walba ku tiirsanaano ajaanib inaan isku fillaasho gaarno isku tashanno soomaali soomaali baa iskale xaruntani lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ee ku tala degmada boondheere waxaa gacanta ku haysa dowladda jabuuti mas-uuliyiintooda iyo maamulka gobolka banaadir cabdiraxmaan waaberi sam news muqdisho